kulanti waxaan daawaday leedahay ahaan tiin baalkani waa daa us media ku soo wada wararka caalamka xilligan aan idin heena ku wada ugu waaweyn xog aan idin kaga heena madaxda maamul goboleeda oo mowqif isku mid ah ka qaatay gudiga doorashooyinka xilli wali jahwareer doorasho uu ka jiro dalka Soomaaliya waxaan idin soo gudbin doonaa warar hoose oo si gaar ah aan u helnay Senator Muuse Suudi Yelxo waxa uu shaaca ka qaaday sababo waaweyn oo ugu wacan isbeddelka xilligan ku yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaan kaloo idin soo gudbin doonaa daawade maxaad ka ogtahay qofka ka dambeeyay siyaasadda guracan ee boobka doorashada ee xilligan ka soconaya gudaha Soomaaliya xubnaha kamid ah gudiga doorashooyinka ee Soomaaliland waxay ka jawaabeen oo ay ka hor yimaadeen go'aan uu tal ahaan u soo jeediyay Cabdi Xaashi Cabdullaahi xubnaha nabad iyo nolol ayay ka tirsan yihiin shir lagu kala tagay oo ka dhacay guriga Sheikh Shareef Sheikh Axmed ayaan sidoo kale war idin kaga heena mid kamid ah beelaha dega gobolka Banaadir oo xilligan dhexdooda dagaal qarka u saaran inuu dhexmaro shirkaas kala tagiisa ayaana sabab u ah wararkaasi waliba warar kale oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa daqadahan ee daawadayaal soo dhawaada aan ku bilaabay qaar kamid ah xubnaha gudiga maamulka doorashooyinka kuraasta gobolada Waqooyi ayaa taageeray go'aankii ka soo baxay gudoonka sare ee doorashooyinka Soomaaliland isla markaana uu ku seexnaa gudoomiye aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi kaasi oo lagu hakiyay doorashada ilaa 16 kursi oo la qaban lahaa xubnaha markii hore ka soo galay gudiga dhanka Cabdi Xaashi ayaa shaaca hadda ka qaaday inay aysan yihiin go'aanka lagu hakiyay kuraasta si loo hubiyo habsami u socodka doorashada sidoo kale xubnaha ayaa soo jeediyay in gudiga doorashada uusan soo saarin jadwalka kuraasta sidoo kalena la hakiyo diiwaangelinta xubnaha musharixiinta waxaa kaloo ay soo jeedeen xubnaha in marka hore la dhameeyo khilaafka ka taagan gudiyada soo xulay ergada doorashada 16 kursi ee haray ee la shaaciyay doorashadooda arrintan waxay muujinaysaa in mar kale ay laba garab u kala jabeen gudiga doorashada ee Soomaaliland kuwaas oo iyagu horey ay u soo saarin Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed si kastaba sababta ugu weyn ee loo hakiyay doorashada kuraastan ayaa waxaa lagu sheegay in la xaqiijinayo cuqaasha qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada go'aanka xasaasiga ayaa imaanaya xilli u dhowaan gudiga doorashada heer federaal uu shaaciyey in la laalay habraaci ay kal hore ku heshiiyeen gudoomiye Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed ee lagu hagayay doorashooyinka kuraasta gobolada Waqooyi Senator Muuse Suudi Yelxo oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu ku fashilmay hoggaaminta doorashada dalka isla markaana uu isbedelay mowqifkiisii siyaasadeed senatorka oo wareysigan siinaya mid ka mid ah raadiyasha laga dhageystay Muqdisho ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu galay damac siyaasadeed isla markaana aysan saxnayn sida uu hadda wax u wado ra'iisul wasaarahan wixii loo igmaday ma qaban waxaan islehen hawsha haddii lala qaban qaabiyo waa ka soo bixi karaa laakiin ma saxna waxa uu sameynayo damac darajo iyo damac hunguriyadeed ayaa galay ayuu yiri Muuse Suudi Muuse ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu ka dareemay in uu doonayo in xafiiska uu iska sii joogo balse meesha uu wax ka raadinayo aysan darajo ku jirin meesha inuu joogo in uu rabo ayaan ka dareenay taasina furcadi ma aha Roble darajo haddii uu rabo madaxweyne ayuu noqon karaa hadda waa is soo sharixi karaa hadhowna waa is soo sharixi karaa ayuu yiri Muuse Senator Muuse ayaa sheegay in Roble looga baahnaa in ummadda uu cariiriga ka saaro maadaama ay isugu darsantay dowlad xumo iyo abaaro baahsan oo dalka ku dhuftay mar la weydiiyey sida uu arko midowga musharaxiinta inay dhisaan golo badbaado qaran ayuu yiri arintaas go'aankeeda madasha ayay jirtaa laakiin ra'iisul wasaaraha haddii laga arko inuusan wax qabanayn wixii yimaada isaga mas'uuladooda qaadaya haddii guddi la dhisana waa wax isaga laga arkay marka wixii qaldan hala saxo wixii wanaagsanna hala dhaho waa saxan yihiin ayuu yiri Muuse Muuse Suudi ayaa aad u dhalay qaabka ay u socoto doorashada dalka qof kasta liis ayuu haystaa madaxda dowlad goboleeda waxa ay wadaan xulasho oo hebel soo saar ayaa lagu hayaa waxaas doorasho ma aha doorashada waa in intii isharaxda ay tartanto ayuu yiri Muuse ugu dambeyn senatorka ayaa sheegay in waligiis uusan la xiriirin ra'iisul wasaare Roble hadda kadibna aysan u qorsheysnayn inuu raadiyo balse uu aad u daneynayo in doorashada uu u hoggaamiyo habka ugu habboon dhowaan gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa laalay natiijada doorashada laba kursi ee kala ah 103 iyo 104 oo ay ku kala guuleysteen sareeda Maxamed Cabdalla iyo sidoo kale xilibaan ka tirsan wasiirada Koonfur Galbeed labadaas kursi waxaa laga soo doortay Koonfur Galbeed go'aanka gudiga uu ku diiday doorashada labadaas kursi ayaa si weyn loo soo dhaweeyay waxaana lagu tilmaamay albaab cusub oo furmay una furmay xalka doorashada Soomaaliya go'aankan waxaa loo arkaa mid hor istaagi kara kuraas hor leh oo la qorsheeyay in la boobo laakiin waxaa hadiiba soo baxay in madaxda dowlad goboleed ay si weyn uga biididan yihiin in gudiga doorashada uu awood u yeesho in natiijada kursigaas uu doono
uu diidi karo iyo in uu amri karo in lagu celiyo doorashadiisa. Xogta aanu helayna waxay sheegaysaa in doodaas aysan ku ekeen hoggaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo hadda lagu dhagan yahay oo keliya kuraas ay soo xuleen, balse waxaa ka mideysan dhammaan hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada. Si gaar ah, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay hoggaaminayaan oo la karanaa awoodda guddiga doorashada heer federaal. Dhowr siyaasi oo ay rabaan inay kuraastaas u booban ayaa la sheegay in labadaasi hoggaamiye ay miiska u saaran yihiin, taasi oo waxba kama jiraan ka dhigi doonta haddii guddiga doorashadu ay u sii haystaan awoodda. Siciid Dani oo musharrac ah ayaa waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu meesha ka saaro dhammaan xubnaha aysan isku siyaasadda ahayn. Madaxda maamulada oo diidan in guddiga doorashada uu yeesho awood uu ku burburin karo natiijada doorashada kursigii uu doono ayaa hadda u dagaalamaya dantooda shaqsiga iyo in ay dad hor leh doorashada lagu dulmiyo oo kuraastooda la xoogo. Siday xaqiijin ila lagu kalsoonaan karo, madaxda maamulada ayaa soo jeediyay in awoodda kuraasta la diiday ama la diidayo loo dhaafo madaxda golaha wadatashiga qaran si ay iyagu go'aan uga gaaraan kuraasta uu maranku ka taagan yahay. Siciidan iyo Axmed Madow waxay qabaan dood ah in guddiga doorashada ay ku xoogan yihiin xubno ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya, sidaa daraaddeedna waxaa u sawiran in kuraas badan lagu soo celin doono. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Roble waxaa la sheegay in wax dhiba uusan ku qabin in guddiga doorashada uu xaqiijiyo, islamarkaana uu qabo in guddiga loo madax bannaanayo hawshiisa xaqiijinta hufnaanta doorashada. Xubin ka mid a guddiga doorashada heer federaal ayaa sheegay in cidda ka walaacsan hawshooda ay tahay madaxda dowlad goboleedyada, balse ra-iisul wasaaruhu uu ku qanacsan yahay sida haatani wax u socdaan. Haddii madaxda maamul goboleedu ay ku guuleystaan loolanka ay ugu jiraan in la daciifiyo awoodda guddiga doorashada, waxaa iska cad kuraas badan oo la boobi doono. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha waxaa ku adkaan doonta inuu xakameeyo boobka kuraasta. Xalka ugu dhow waa in Roble uu difaaco guddigan oo iyagu loo dhaafo go'aanka muranka ka dhasha kuraasta. Haatan, guddiga doorashada heer federaal ayaa wajahaya tijaabo la xiriirta awooddiisa. Haddii labadaasi kursi oo ay diideen go'aanka ay ka gaareen aan loo hoggaansamin, waxa ay ka dhigan tahay in guddigan uusan sii shaqayn karin. Awoodda keliya ee u hartay guddiga doorashada heer federaal waa go'aanka gaaridda iyo xaqiijinta hannaanka loo maray xubnaha la doortay, balse hadda waxaa muuqata in kaalintaasi lagu haysto. Kulan ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu noqday mid lagu kala kacay kadib markii la isku fahmi waayey waxyaabihii looga wada hadlayay. Sida la ogaaday, xogo la helayo waxay sheegayaan in kulankaas uu ku saabsanaa cabashada ka taagan kuraasta tirsigoodu ay kala yihiin 141 iyo 146, kuwaas oo doorashadoodu ay taal magaalada Jowhar. Xiisadan ayaa salka ku heysa cabasho ay qabaan beelaha kale ah Cabdalla Caroone iyo weliba Nugaale Caroone, oo ay kuraas kala dhexeyso beesha Maxamed Caroone oo laba jufo oo ka tirsan oo kale Agoonyar Gaaban iyo weliba Abakar Gaaban ay heystaan laba kursi oo xildhibaan. Waxaanay ku doodayaan in ay cadaalad ahayn in Maxamed Caroone ay qaataan laba kursi halka labada beel ee kalena ay xitaa helin hal kursi. Labada beel ee Cabdalla iyo Nugaale ayaa waxaa ku leh kuraasta ku fadhiyaan xildhibaanada Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo weliba Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Kulankii ka dhacay guriga Shariif ayaa lagu kala kacay kadib markii ay ka biyadiideen qaar ka mid a beelaha cabashada qaba soo jeedin uu sameeyey Shariif Sheekh Axmed, taasi oo ahayd in kursiga 146 oo ka mid a beelaha qaba cabashada in laga siiyo tir erga aan la shaacin, halka beesha cabashada ka qabta 141 oo xilal wasiiro ah uga raadin doono maamulka Hirshabeelle. Xubno ka qaybgalay kulankaas ayaa sheegay in beelaha qaar ay sheegteen in la duudsiiyey xuquuqdoodii 8 sano ee lasoo dhaafay, ayna qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku heli karaan xaqa ay leeyihiin. Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha tabashada qaba ayaa wacad ku maray in kuraastaas aan lagu qaban doonin doorashadooda magaalada Jowhar oo uu dagaal ka go'an yahay haddii madaxweyne Guudlaawe wax ka qaban waaya tabashadooda, taas oo ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan dadkii ku holanaa oo ay ka mid ahaayeen madaxdii hore ee dalka. Kulanka ayaa daba socday wadahadallo soo bilowday bishii Luuliyo ee sanadkan markii ay socdaal ku tageen degmada Cadalle madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed iyo weli wafdi ay hogaaminayeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay arrintan dhaawac weyn ku tahay sumcaddiisa haddii si dhab ah ugu guuldareysto inuu xalliyo cabashada ay beelahaasi ka qabaan labadaasi kursi maadaama yihiin xigtadiisii u dhow. Madaxweynihii hore ee dalka oo lagu tiriyo mid ka mid a shaqsiyaadka ugu rajada wanaagsan doorashada Soomaaliya ayaa maraya imtixaan adag oo uga imaanaya xubno ka mid a dadka uu ka soo jeedo, waxaana dhici karta in uu kaga mashquulo halgankiisii kale ee siyaasadda siday qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka. Cabashada iyo dooda ka taagan labada kursi ayaa horseedi karta gacan ka hadal ka qarxa maamulka Hirshabeelle haddii aan xal degdeg ah laga gaarin doodaas oo muujado kale oo deganaansho la'aanahi ay ku furi doonto maamulka Hirshabeelle.
ciidamada federaalka Ethiopia ayaa guulo waaweyn ka gaaray dagaal xoogan oo ay la galeen xoogga taabacsan jabhada TPLF waxaana ciidamada ay dib u qabsadeen magaalooyin iyo waliba deegaano hore ay ugu sugnayeen hadda dawladda Ethiopia waxay sheegaysaa in tacadiyo waaweyn ay TPLF geysteen ciidamada u dagaalamaya kooxda TPLF ayaa lagu eedeeyay in tacadiyo iyo dhibaatooyin badan ay ka geysteen magaalooyin iyo waliba deegaano ay qabsadeen oo ku yaal gobollada amxaarada iyo canfarta afhayeenka ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kooxda TPLF ay dad rayid ah ay ku disho goobo ay qabsadeen sidoo kalena ay burburiyeen hanti dowladeed iyo weli mid gaar loo leeyahay afhayeenku waxay sheegtay in xoogga TPLF ay burbur xoogan u geysteen garoomo diyaaradeed bangiyo kala duwan xarumo dowladdu ay lahayd iyo sidoo kale goobo kale oo si gaar ah loo lahaa waxay sheegtay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Ethiopia in TPLF ay xasuuq u geysteen shacabka ku dhaqan deegaanada ay ka midka yihiin gasheena ee waqooyiga dhacda waddankaasi waxaana ay tilmaamtay in tacadiyada kooxdaasi ay geysteen lagula xisaabtami doono ra-iisul wasaare abiy axmed ayaa hogaaminaya dagaalka rogaal celiska ah ee ciidamada dowladda federaalk ethoobiya ay ku doonayaan inay ku wiiqaan awoodda kooxda TPLF oo ku soo dhowaatay mar sii horeysa magaalada addis ababa wararkiina daawadayaal waa inaga intaa